madaxda midowga howlgalka Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen muddadii 19 sano ahayd ay ku sugnayeen Soomaaliya iyo waxyaabihii uu qabsomay Cabdirsaaq Cabdiqaadir oo Muqdisho nooga soo waramay ayaa warbixinta warkani Muqdisho nooga soo diray bishan March 19 sano ayaa u buuxsantay howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya oo soo bilowday sanadkii 2007 markaas oo ay Soomaaliya soo cagadhigtay diyaaradii ugu horeysay ee sidii Itoobiya ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka socday dalka Uganda wixii waqtiga ka dambeeyay waxa ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ku soo biiray wadamada Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Djibouti oo dhammaantood haatan si wadajir ah uga qayb qaadanaya qorshaha midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ciidamo ka socda dalka Sierra Leone ayaa iyaguna qayb ka ahaa qorshaha nabad ilaalinta Soomaaliya dib ayayna dalkoodii ugu laabteen kadib markii uu cudurka Ebola ka dilaacay dalkaasi iyo dalal kale oo ku yaalla galbeedka Afrika ciidamada AMISOM oo markii hore qorshahoodu ahaa ilaalinta xarumaha dowladda iyo deegaanada laga xoreeyo xarakada Al-Shabaab ayaa markii dambe bilaabay inay dagaalo toos ah la galaan Al-Shabaab iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxana marmarka qaar dhacda inay kaligoodii dagaal toos ah la galaan ku xigeenka madaxa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Leydiya Wiyota oo wareysi gaar ah siinaysay telefishinka SBC ayaa ka warantay waxyaabaha u qabsomay ciidamada AMISOM muddadii ay ku sugnayeen dalka. We still have challenges ahead, but we've made huge achievements and concluding with just the last. Weli waxaa jira caqabado dhowr ah oo aan wajahayno, hase yeeshee waxaa sameynay waxqabad ballaaran oo ay ugu dambeysay doorashadii dhawaan dalka ka dhacday oo muhiimadda ay leedahay aan wada garanayno dhismaha dowladda cusub. Waxay hadda Soomaaliya haysataa baarlamaan oo ku kooban labada aqal, aqalka hoose iyo kan sare. Madaxweynaha la doortay ra-iisul wasaarana waa uu soo magacaabay dabcan waxaan filayaa in hore loo socdo ciidamadeenu waxay gacanta ku soo dhigeen deegaano badan oo gacanta dowladda ka maqnaa muddo 10 sano ka hor hadda waxaa ka jirta deegaanadaasi nabadgelyo horumar iyo baraare rajo ayaa Soomaaliya ka jirta 10 sano kadib markii ciidamada AMISOM ay ka howl bilaabeen Soomaaliya there are more achievements and a future that is hope in Somalia than 10 years ago when we first deployed dhinaca kale waxay ka hadashay kaalinta midowga Afrika iyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin u gargaarida dadka abaaraha ba'an ay saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka and we were able to commit sidax qodob ayaan ka qayb qaadanayna abaaraha dalka ka jira koo xogta ayaan la wadaagnaa hay'adaha ku shaqada leh waayo anaga shacabka ayaan ku dhex jirnaa oo aan garanaa cidda ugu daran meelaha nabadda ah iyo meelaha kale ee nabadgelyo darada ka jirto labo waxaan sahan u sameynaa hay'adaha gargaarka oo koor inta aysan meel heblaayo aadin tusaale ahaan anaga ayaan ka hormarnaa oo waxaan sugnaa nabadgelyada halkaasi ta saddex hadna waxaa sugnaa amniga goobaha markaasi la doonayo in gargaar la gaarsiiyo ugu dambeyntii marka la eego 10 sano oo ay ciidamada AMISOM ka howlgalayeen Soomaaliya wali waxaa yara wada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin inay ku hantaan amniga gudaha dalka Cabdirsaaq Cabdiqaadir Maxamed SBC Muqdisho